السلام عليكم ورحمة الله. أحبابي waxaan rabaa inaan idin wadaago toddoba shay insha Allah oo ay sameeyaan dadka sixran oo kaliya. Marka dadka caadiga ah toddobadan shay aan ka sheekeynaya ma sameeyaan, laakiin dadka sixran oo kaliya ayaa sameeya. Marka waxaan rabaa insha Allah qaybtii koowaad afar ka mid ah toddobadan shay inaan kula wadaago ka faa'iideyso naftaada ku qiimee. Micnaheedu maaha inaad marka toddobada shay ba naftaada laga wada helo. waxyaabahan aan ka sheekayn doono qaar ka mid ah naftaada 1 2 3 4 5 naftaada waa laga heli karaa, laakiin ugu badnaan 2 iyo wax ka badan haddii naftaada aad ka hesho ogow inaad sixran tahay. Ta koowaad waxay tahay haddaad suuliga ku macnaa fadhigii suuliga hadduu badan yahay, fadhigaaga suuliga hadduu badan yahay oo suuliga markaa geshid wax badan aad ku jiraysid sabab la'aan, taasi waxay caddaynaysaa in aad markaa بارك الله فيك سحرت هاي وايو شيطان كا وحل سارن سحر كا أيا وحول جعلي هاي قروكا سيدا درتي إذا مركا قروكا أيو قوتا سيدا أيو سولي مركا كوبور راجينية هذي كون مركا وباهنين طلبات وحيد هاي أنت هذا سيحاني كور أما مركا سيحاني سو هذا قعنا قصاي سقول لابتوب سيحاتو طلبات هذا قعنا تصا وحرتي وال سيحتي تاوحي تسيني ساينة سحرت هاي قضبك إن شاء الله سيدا حد وحوي بارك الله فيك haddii markaa adiga baarakallahu fiik aad tahay qof markaasi dhibkiisu baday dhib doon haddaad tahay mar kastaba khilaaf iyo muran iyo dagaal baad rabtaa wax yar oo liita xitaa oo micno lahayn inaad ku dagaalantid baad jeceshahay. haddaad qof nooca tahay oo dagaal iyo mushkilad iyo markaasi isfaham daro uun hadday nolosha kaa haysato ogo waxba kaa khaldan. tan kale waxa weeye insha allah waxa weeye qodobka u dambeeya ee afraad haddii aad adiga markaa aad ka cararto markaasi uduga iyo carafta oo aad u cararto xagga qurunka iyo waxa macnaa nadaafada ku dhibaysa uduga ku dhibaya cadarka ku dhibaya nadaafad darada jeceshahay neerasho la'aan baad jeceshahay qurunka jeceshahay caday la'aanta jeceshahay. marka qof noocaasi oo naftiisa daryeelaynin nadaafadiisa daryeelaynin hadda tahay oo inay wax ka khaldan oo laga yaabo inaad sixran tahay. marka qaybta labaad barakallahu fiikum aan soo gudbinaya u sheergaray walaalada si ay uga faa'iideystaan. markaad ogaatid naftaada arrimaha ku ogaatid maxaa daawo ah waxa daawo ah qofka markuu ogaado inuu sixran yahay ayuu isdaweyn karaa. marka iscilaaji oo quraanka isku cilaaji sixirkana wax weyn maaha, ilaahay baa dawadiisa quraanka nooga dhigay marka iyo sunnada rasuulka sallallahu alayhi wasallam ducooyinka ka faa'iideyso. marka kuwa isu akhri insha Allah wad caafimaad. wassalaamu alaykum sheergaray la wadaago walaalada baahiya muuqaalka barakallahu fiikum.